waxaan nasiib darro oo aan aad ugu qeyrooday mar aan ka qayb galay ciyaar stadium Muqdisho ka dhacday calanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo buluga ah oo cirko kala ah kama muuqanin halkaas dambigan dhacayna waa inay cid u baxdaa kan gobolka baa u baxo ama wasiirka u baxo waa inay cid u baxdaa dhibaatada uu federaalka leeyahay marka dhanka xun laga fiiriyo federaalka dhibaatada dalkan ku haya waxa kamid ah annaga calanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya waa calanka buluuga waa calanka cirka oo kala astaantaas ayaa Soomaaliya dhan mideysa qaran ahaan waxaan nagala rabaa in astaantaas aan xoojino waxaan nasiib darro oo aan aad ugu qeyrooday mar aan ka qayb galay ciyaar stadium Muqdisho ka dhacday calanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya oo buluuga ah oo cirka oo kala ah kama muuqanin halkaas waxaa meeshaas ka muuqday calamo stadium maamul goboleedyo oo qabiileysan run ahaantii waa arrin aad loogu xumaado Soomaali hadaan nahayna xilligii aan iskala qaybin lahayn lama joogo waxaa la joogaa xilligii aan wada midoobi lahayn aan gacmaha isqabsan lahayn stadiyada iyo federaalka marka la fiirinayo waa dad walaal ah ma kala maarmaan waa dad isku xiran marka la fiiriyo dowlad goboleedyada waxaan kaloo si aad iyo aad u cambaareynayaa falkii wuxuushnimada ahaa oo ka dhacay shalay ciyaaraha run ahaantii arrin qurux badan ma ahayn istiidyada ciyaaraysay waxay ahaayeen galmudug iyo koonfur galbeed waa laba istiid oo walaalo ah oo aan kala maarmin oo isku xiran isboortiga sidiisana waa isdhexgal bulsho isboortiga sidiisana waa isjecel bulsho isboortiga sidiisana dhalinyarada ayuu isboortiga ka mashquuliyaa tahriibka iyo argagixisada waa in la isjeclaado oo laisku soo dhowaado waay isboortigana ma ahan in lagu kala tago xilligii laisku soo dhowaan lahaa ee Soomaali u midoobi lahayd cadowgan dhulkeenna ku soo duulay baddeenni qabsaday la taagan yahay waxaan nasiib darro ah marka mas-uuliyad daradii ka dhacday ciyaar waa la ciyaaraa waa la kala guuleystaa ceeb maaha aniga waxaa laga yaabaa inaan galmudug taageero waxaa laga yaabaa inaan Hirshabeelle taageero waxaa laga yaabaa inaan gobolka Banaadir taageero macnaheedu ma aha marka taageeridaas waa fan iyo waa baashaal waa wax fan iyo farxad ah in la qabiileeyo calamadan waa arrin aad u xun falka la sameeyana waxaad mas-uuliyaddaas iska leh wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha oo doorkeedii hoggaaminayay dayacday sidoo kale talisyada amniga oo ugu horreeya taliyaha gobolka Banaadir booliska ayagana aaday u gabeen mas-uuliyaddooda waxaa la rabay in la protect gareeyo dhalinyaradaas waxaa la rabay in Soomaalinimo baasha loo ilaaliyo laakiin wax qurux badan meeshaas ma ka dhicin haddii uu markii isboortiga san yahay halis badan ay leedahay Soomaalinimadana waxaa waaye khatar weyn ay ku tahay Puntland iyo Soomaaliland hadduu maqan yihiin waa ogtiin haddii ay koonfur galbeed tiraada anigana waa baxayaa Soomaalinimo ma jirayso Soomaaliyey shacabka inta wax garata dhalinyarada oo iskuulaadka dhigta oo ciyaalka yaryar oo hadda soo koraya waxaa u baahannahay in maskaxdoodii laga tirtiro calan shabadeysan oo dowlad goboleed waa in calanka qaranka Soomaaliya loo sheegaa faa'iidada uu leeyahay calankaasa ina wada deeqa calankaasana sharaf ku leenahay Itoobiyaan ujeeddadeed lehed way gaarto waxaa waaye inayna kala qaybisay inay xukuntii rabti haddana way taaganta isboortiga qaabkaas maaha falkaasna dhacayna oo la gabay amnigii la rabay in la ilaaliyo isboortigaana waa inuu qof u baxaa mooshina hadda gudbinay oo wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha saacadaha soo socda hadda loo gudbinayaa gudoonka uu qoran yahay mooshinkii saas oo kale kuwa amniga qaabilsan ayagana mooshinkii procedure-ka saxda ahaan marsiineyna wasaaradda amnigeena hoos imaadaan taliyaha gobolkana waxaa ka sareeya taliyaha booliiska sulb asagaa noo keeni doona waxbaan ka weydiin doonaa sida arrintan u dhacday waxaa kaloo nasiib daraa ciidanka laba gaari cabdibilaa oo waardiyeenaysay gaarigii ee saarnaayeen ciyaartooydii ayaa lagu soo duulay haddana waxaa cajiib sii ah dhalinyaradii ciyaaraysa koonfur galbeed u ciyaaraysa galmudug ay ka soo jeedaan kuwa galmudug u ciyaarayna koonfur galbeed ay ka soo jeedaan taas waxay ku tusay Soomaali inay kala maarmin oo hal aanahay shacabka wax magaratada ah oo yar inta yar shacabka Soomaaliyeed dhammaan Soomaalinimada way ka wada siman yihiin laakiin inta aan iskuulka lagu soo barin barbaar fiican aan helinna in lagu barbaariyo Soomaalinimana deeqdo Soomaaliya Soomaali baa leh kani waa Premier Wallet lacag ugu dir saaxiibkaaga ugu adeego meel kasta ku bixi biilasha u dir hana lagaaga soo dira meel walba
kamaamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank la soo degmaanta oo ku maareey kuna hormaray noloshaada dhaqaale Premier Wallet.